kalfadhigii afraad ee ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta ka furmay xafiiska duqa degmada, waxaana ka soo qayb galay badiba xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha maamulka dowladda hoose oo isagu faahfaahin ka bixiyey ajendaha loo qaybiyey xubnaha golaha deegaanka ee halkaasi lagaga doodi doono. Sida ku cad warqadda ay ajendayaashu ku qoran yihiin xildhibaanada aynu qaybin doono mudanayaasha, waxa uu kalfadhigeen inay ka kooban yahay shan qodob oo kala ah tayeynta waxbarashada iyo in qaboojiya lagu xidho dugsiyada. Qodobka labaad waa xaaladda isbitaalka. Qodobka saddexaad waa fayadhowrka dowladda hoose. Qodobka afraad oo ah kor u qaadidda ciyaaraha, iyo qodobka shanaad oo ah mashaariicda horumarineed iyo jidadka 2000 mashaariicda horumarineed mashaariicda horumarinta ee jidadka 2022. Qodobadaasi waa qodobada halbowlaha u ah kalfadhigan afraad ee mudanayaashu ay ku kala qaadan doonaan warbixinno, isla markaana ay ka doodi doonaan wixii ay ku darayaan ama xog ah ama aragtiyahooda ahna ay isku weydaarsan doonaan kalfadhigan isaga ah. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay qodobada maanta lagaga doodi doono kalfadhigaas, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, iyo weliba wadooyinka. Kalfadhigeena afraad, fadhigiisii koowaad, mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaan u soo jeedinayaa iyadoo uu kala soo jeedintan iyo doodan iyo in qodobo ummadda iyo bulshada faa'iido u kordhinaya dadka mas-uulka nahay ay soo jeediyeen guddi hoosaadyada golaha deegaanka ee degmada Berbera in la lafuguro, laga doodo iyadoo la waafajinayo shuruucda dalka. Kalfadhigeenan runtii shanta qodob ee halan ku yaalaaba ay saameynayaan bulshadeena. Sidaa awgeed, iyadoo golihii deegaanka ee degmada Berbera hore ay mudnaanta koowaad siiyeen waxbarashada iyo caafimaadka, meel wanaagsanna runtii maraya. Haddana ku ekaanmayno oo la odhan maayo halkaasuu marayaaye waa in goluhu mar kale dib u eega wixii faa'iidooyin iyo guulo la gaadhayna halkooda lagu ogaada waxyaalaha weli gaabka ku jirana sidii sare loogu qaadi lahaa, taasoo golaha isagu go'aanka iska leeyahay wax ka beddelkiisa. Waana fulinta waxa ka beddeli karin. Aad baan ugu faraxsannahay shanta qodob ee ka yimi golaha deegaanka. Xaaladda isbitaalka waxyaalo ka timi guddi hoosaadka arrimaha bulshada. Isbitaalka degmada innaga roolkeena maaha runtii, laakiin haddii uu dayac jiro ama u baahan yahay la kaaliyo ama u baahan yahay inaanu gacan ka geysano, waa in goluhu go'aan ka gaadhaa. Markuu goluhu go'aan ka gaadho ee uu soo jeedintiisa ku soo gudbiyo, bayn wasaaradda caafimaadkana xil la yeelan doonaa si markaa wixii galdololeyna inooga muuqda ay gacan uga gaadhi lahayd, ay degmadu uga gaadhi lahayd. Marka runtii waa arrin aad u wanaagsan, waa mas-uuliyadna saaran in mar kasta meel kasta oo gaab ka jiro oo ay hanan karto degmadu, mas-uuliyaddu inay qabato wixii halkaa galdololeyna ka jira. Fayadhowrku waa caafimaadka degmada weeyaan. Markaa fayadhowrku iyagana stage buu taagan yahay, golaha la fuguri doona wixii uga muuqday soo jeedin doonaan, wixii u baahan kaabis iyo wax ka beddel bay samayn doonaan, wixii awood u baahan fulinta la siiyo ayay siin doonaan. Haddii sharcigii hore yaala dib loogu noqonayo wax lagu darayo, haddii wax laga bedelayo, iyo haddii dhaqaalaha loo kordhinayaba golaha ayay u taalaa
waxa ka bedelka fayadhowrka een dhalinyarada ciyaara idan degmadu deheer bay leedahay oo de masuuliyadda waa heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran weeyaan runtii heer degmo way shaqeeyaan oo runtii een maxaan ku hadaa intan golahan dambe cusub waxaad moodaa inuu aad uga firfircoon yahay xagga dhalinyarada ciyaaraha oo waaxda maxaan ku hadaa een qaybta maxaan ku hadaa golaha deegaanka u qaabilsan arrimaha bulshada ayaa runtii aada moodiina aad dhalinyaradii ula jaanqaadeen wax ka bedel weynna sameeyeen maanta rajeynayna in lagu qabto champion linki somalilan taariikhda marki ugu horreysay in berbera lagu qabto iyadoo somalilanba ugbuu ku yahay in la qabto kaasoo preparation badan iyo diyaargaro badan ay ka sameynayaan goluhu mas-uuliyaddu ma aha inaynu ciyaarsiino jimcisiino meele ku nifsaan u sameyno xataa mas-uuliyaddeenu waxa weyaan in dhalinyarada shaqaabo loo sameeyo aqoontooda waxbarashadooda caafimaadkooda dariirkooda bada aynu ka warhayno addoon golaha ugu ammaanayaa iyo maadaamu sanadkii dhammaan iyo kalfadhigii ugu dambeeyey sanadkana uu yahay in golaha aynu horkeenno mashaariicdii horumarineed ee ugu jirtay sanadka 2021-ka jidadka imise jid baynu sanadkan qorshaha ku jiray miisaaniyadda imise jid baa la dhisay qaabkee loo dhisay waxaan diyaar u nahay haddaan nahay fulintii in golaha deegaanku nala xisaabtamo hoos u eego wixii halkaa uga muuqdana nidaamkii maamul eeweba lagu sexjiray lagu saxo taana waan falaqayn doonaa marka insha allahu ajandaheennu intaasuu ka koobaan doona fadhigiisii koowaad maanta waanu socon doonaa kalfadhiga hadii ilaahay ka dhigo qodobo wax ku oola oo bulshadeenna waxu kordhiya golaha deegaanka hore iyo golaha deegaanka iminkaba waxa ay u tafaxayteen sidii ay magaaladan degmadan ay horumar u gaarsiin lahaayeen waxa qura loo soo doortay mudanaha ama xildhibaanka loo soo doortay waxay inuu bulshadiisa uu horumar iyo hilaadin uu sameeyo markasta oo conflict iyo muran yimaado wuxuu keenaa dib u dhac iyo isqabqabsiisi jirbuuna ayuu keenaa marka golahana aad baan ugu ammaanayaa sida ay uga go-an tahay inay intay iska dhagatiraan wax kastoo jira ay u qabtaan siday horumar ay u gaarsiin lahaayeen bulshadooda maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaan geli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baswood kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas